hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma ayaa maanta waxa ay shixnad gargaar ku wareejisay maamulka sare ee isbitaalka Danta Guud ee Lazaleti si bukaanada ku jira qaybaha kala duwan ee isbitaalka loogu kariyo isbitaalkan ayaa lagu adeegaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee u hamuun qabta daryeelka caafimaadka waxana si gaar ah tan loogu daryeelaa bukaanada qaba xanuunka qaaxada dadka dhimirka ka xanuunsanaya aidiska iyo waliba hooyada iyo dhallaanka gargaarkan oo ah raashin ay hay'addu ugu talagashay in loo kariyo bukaanada maadaama dadkii mudnaa gargaarka xarumahan lagu hayo waxaana deeqdan hay'adda Soodma oo wakiil ka ahayd agaasimaha waaxda gargaarka ee Soodma Sahra Cali Yuusuf ku wareejisay agaasimaha isbitaalka Dr. Maxamed Jaafar Cali agaasimaha waaxda gargaarka ee Soodma Sahra Cali Yuusuf ayaana ka warbixisay gargaarkan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحان جوغنا اسبيتال كلانسريتي مانتو جمعة وحان هلكا ان مانتا ان اسبيتال كان اوغو ديقني كون لور او اه راشينكي دولد روشكو اي نو كانتو قمدي اه ان ايادو اسبيتال كا باهيديسا ايسان كافين كرينين ايان مانتا كهيادهان انتاس اسبيتال كا اوغو تبرعني ان اي اوكريان دادكا اسبيتالكان كوچيرا او كاكوبان افر قيبوت او كلا اح قيبتا حدا ان تاغن هاي وحا كوچيرا بوكانا دا قبا اج اي فيغا ايو بوكانا دا قبا تي بشيدا ايو قيب كلا او ان حدا ادينو ايادنا اي كوچيرا دادكا نميركا قبا امن لو يقانا دادكا والان ايو قيبتا نيتريشنكا او المها مارتا نفقد الرادا اي كوچيرا نو ايادنا ان ادينو een mudana agaasibe een waxaan aad kaaga mahadcelinaynaa inaad muujiyada shaqo adag halkaan aad ka hayso runtii waxaan aad ula calool xumaanay een qaybaha isbitaalka ku jira oo dadkan ka kooban yihiin waxaan indheheena ku aragnay oo horteena aan hadda aan aragnay een dad qaba TBC iyo HIV iyo dad qaba HIV kaliyata iyo dad qaba TBC intaasna agaasimaha isbitaalka Mr. Jaafar aan uga mahadcelinaynaa sida uu u kala ilaalinayo oo qolo walba uu u sameeyay jiko ayaga u gooni ah waxa intaas dheer oo agaasimo uu noo sheegay in inta jiifta in la'eg ay maalin la u yimaadaan daaweyn oo ka kooban ayaguna qaybahaas aan soo sheegnay oo ah TBC-da dad waxa jira la siiyo isbuucilada daawo iyo kuwa la siiyo bilo iyo kuwa la siiyo lix bilo ayaguna ay u yimaadaan daaweyn waxa kaloo jira kuwa HIV-ga xoogaa ka kabmay oo ayagana daawo qaato ayaguna sidoo kale yimaada dhankiisa agaasimaha guud ee isbitaalka Lazaleti Dr. Maxamed Jaafar Cali ayaa ugu mahadceliyay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma gargaarka ay maanta soo gaarsiiyeen isbitaalka jimcaha wanaagsan waxaa maanta la soo booqday oo na soo gaarsiiyay kaalmo raashin ah hay'adda Soodma waxaan rabnaa inaan u mahadcelino gudoomiyaha hay'adda Soodma iyo agaasimaha waaxda gargaarka agaasime Sahra waxaan ugu mahadcelinaynaa deeqdan ay na soo gaarsiiyeen oo ah kun loor oo ka mid ah deeqaha bilowga ah ee addu isbitaalka ugu kaalmeynayso waxaan aad ugu mahadcelinaynaa garab istaagga buuxa iyo mar walba u nuglaanta ay u nugushahay codsiga isbitaalka maamulkiisa uu gudbinayo anoo rabo magaca maamulka isbitaalka ku hadlaayo waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay'adda Soodma oo ugu horreeya gudoomiyaheeda gaar ahaan agaasimaha waaxda deeqdan ay soo gaarsiiyeen oo runtii ah deeq muhiim u ah waaxyaha isbitaalku uu ka kooban yahay isbitaalka sida agaasimaha Sahra sheegtay waxaan joognaa hadda qaybta oo aan u dejinaynaa qayb ka mid ah kunkaas loor qaybta MDR-ka ama TB-da loo yaqaano ay ku jiraan bukaanno qaba wax loo yaqaano adkaysiga qaaxada iyo sidoo kale HIV sidoo kale waxaan tagi doonaa qaybta waalida oo iyadana haddii Ilaahay idmo aan u dejin doono qaybaheeda kale oo iyadana ay ku jiraan bukaanno qaba dhimirka gaar ahaan male psychiatric ward waxaan kaloo tagi doonaa qaybta stabilization center-ka iyo qaybta hooyada dhallaanka sidoo kale inta bukaanay jiifta in la mid ahna ay u imaadaan daryeel iyo daawo oo aan rajaynayno in ayagana aan wax ka gaarsiin doono deeqdan haddii Ilaahay idmo هذا نعلم تي في كشبال مقدشو
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة